madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdimarke uu soo gaaray taliska guud ee ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee naftood horayaasha ah. mudane madaxweyne waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu kugu soo dhoweynaya sanad guurada 25-aad ee aasaaska ciidanka qaranka. Kusoo dhowow mudane madaxweyne. Intaa kadib madaxweynaha Soomaaliland waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loogu dabaal degayo sanad guurada 25-aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku guuleystay sugidda xaqiijinta xuduudaha iyo adkeynta difaaca qaranimada Soomaaliland xuskaasoo ku astaysnaa sannadkii 1994. Madasha waxaa madaxweyne Biixi ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenna hore oo Soomaaliland soo maray xubno ka mid a golaha wasiirada taliyaasha ciidamada kala duwan ee Soomaaliland hoggaanka asxaabta siyaasadda diblomaasiyiin shisheeye hay-adaha Soomaaliland kala shaqeeya horumarinta safiirada dalalka Soomaaliland ay cilaaqaadka wadaagaan iyo haldoorka bulshada Soomaaliland. Sareyagaas Nuux Ismaaciil Taani taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland ayaa ku xugurramay sooyaalka ciidanka qaranka guulihii u hirgalay iyo mustaqbalka halka ay liishaan ka saarayaan. Bilaabo sanad guuradiisii koowaad ilaa maanta oo sanad guuradiisii 25-aad oo ah rubuc qarni maanta laga joogo, ciidanka qaranku wuxuu heegan ugu jiray difaaca iyo ilaalinta qaranka lama taabtaanka ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Intaa ka dambaysa mudane madaxweyne, ciidanku wuxuu ku dhaqaaqay sidii maamulka dowliga ah loo fidin lahaa ee loo gaarsiin lahaa gobollada. Waxa kale oo ciidanku ku dadaalay siduu u sugi lahaa nabadgelyada xadka. Waxaan ku dhaqaaqnay sidii loo tayeyn lahaa tababarra loo gelin lahaa ciidanka. Waxaan abuuray dugsiyo tababar. Ciidanka qaranku wuxuu leeyahay 6 dugsi. waxa kaloo tababar dibadda noogu maqan saraakiil staff college. Qaarna way ku maqan yihiin, qaarna way soo dhammaysteen. Waa sanadkan. Waxaa noogu dhan injineero, kuwa master iyo kuwa first degree intaba way noo maqan yihiin. Waxaa noogu maqan oo dibadda noogu maqan dhakhaatiir iyo kalkaaliyaan, master iyo first degree iyo kalkaaliyaal saraba. Waxaa noogu maqan bannaanka leyli saraakiil oo infantry iyo intelligence bale. Waxaa kaloo bannaanka noogu maqan farsamayaqaano kala duwan oo auto mechanics, artillery iyo tank mechanics, iyaguna bannaanka noogu maqan yihiin. Mudane madaxweyne, waxaan ku guuleysanay inaan xerooyinka ciidanka u helo soolar oo haddaba soo aragtay qaarkood oo dabka wada siin doonta inta Hargeysa. Inta kalena waxaan wax ku dadaal doonaa inaan maxay ahaydeen u samayno. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliland Ciise Axmed Yuusuf Xawar ayaa si qoto dheer u tilmaamay kaalinta ay horumarka Soomaaliland kaga jiraan ciidamada qaranka Soomaaliland. Ciidanka qaranka 2018 hujumno fara badan bay soo mareen. Hujumnadaasoo ah dagaaladii halka laga dhawaajiyey laga soo wajahay maamulkan dullaan aynu deriska nahay iyo dowladda Soomaaliya caam ahaanba. Waxaa xaqiiqatan in sida horta uu sheegay guuldo mugle oo innagu iyo qaranku baynu ku taabsannay inay ka soo hooyeen. Waxaa xaqiiqa inaanay mar laba duulaan ahayn, mar laba cid ku macnaha aanay hujuum ku ahayn. Haddana iyagoo goobahoodii fadhiya indiraafa 5 jeerba la soo weeraray. Intaba madaxweyne waxaa ogeyd guulihii iyo iska caabintii ay ka soo hooyeen mar labaad iyo mar saddexaadna uga hambalyeynayaa guulaha mugale ka soo hooyeen. Mudane madaxweyne, waxaa iyana xaqiiqo jirta ciidanka qaranku inuu waqti badan runtii ka geysto ama tayb badan ku lumiyo kadhex shaqaynta ama xalinta dhibaatooyinka inaga soo noqnoqdo dagaalada dagaal beeleedyada ka dhex dhasha beelaha Soomaaliland.
مدحونها كمورية دا سومالي لان مدن موسى بيح عبدي ايا هنبالي ادري ايدا مدى قران كمورية دا سومالي لان ايه هيغن كووكرا سوغي دا يدفاع قران مدى سومالي لان وحر هنبالي ادري ايدا كقران كا تنانالا تراكيشا تراك الحقين كا دبلي دا ايا حاسسكو دبا سند قردش الناواتنات ايدا كقران كا الهي الوحن ورهتين يا حرمار قودهان يجي حاسسكو دبا iyana raay sanad ka sanad tii soo gaarsiyo barwaaqo iyo horumar leh qaranku wuxuu ma hadda qayaa ciidanka difaaca ay u jiraan qaranka iyo inay yihiin dhidibada koobaad inta koobaad ee ilaalinta qaranka marka ciidamada kala duwan waa inay nusiinaa bunaanta koobaad dhinac walba ay tahay haday tahay ammaan mahadnaq sharaf xurmayn iyo dhaqaalaha حكومه درمات جوتنا تاسا او ا مدنات كوبر وكو حنا عيدمه قرنكا ااد ياد بان او حدنا قينا خلكودي كوباد وي كوتي اومدنا waxay ku leeyahay sharaf qadarin hadayna wax kale waxaynin iyaga iyo ubadkoodi xaasadaba mudane muuse biix abdi madaxweynaha somaliland waxa uu iftiimiyay hayaanka mustaqbalka ee ciidamada somaliland waxa ilaahay idin kaga sheelaya inaynu gaadno waan goobto ka noqdo isagoo la ciidanka erka oo diyaarada la leeyahay xaq ka dawaan go'aanka waa heeyay ilaahay idin kuu gaarsoona isagoo la ciidanka badda oo baddeena dhararan maraakiib daafacda oo maraakiib waaweyn oo ciidanka gaabaya ay gaaraan ilaahay idin waxa uu ku rajaynayaa waa inuu ah u galeenaa inuu ciidankeenu yeesho gantaalaha dadka beer ee cadaw ka baqdo qaybteen oo soo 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 saxay markaas uu dalkeenu istubeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu xariiq ka jiray mashruuc horumarineed oo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland loo hirgeliyay gabagabadii munaasabadaana waxa lagu soo bandhigay masraxiyad suugaaneed ka turjumaysa horumarka iyo wadajirka ummada Ridwaan Cayid Ismaaciil Akiid telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland taliska ciidanka qaranka